madaxa wasiirada oo shir gudoominaya wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre oo maanta ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Finland Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan deeqbixiyasha ku sugan ee Soomaaliya iyadoo shirkan diirada lagu saaray sidii gargaar loogu fidin lahaa dadka daadadka ama wabiga fatahada wabiga Shabeelle uu ka soo gaarsiiyay dhibaatooyinka badan goboladaas ayaa waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan oo xaruntiisii tahay magaalada Baladweyne shirkan oo ay ka soo qayb galeen culimaawdiinka iyo sidoo kale waxgaradka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa gabagabadii waxaa saxaafadda la hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre isagoona sheegay in dadkaas gargaar degdeg ah lala gaaro xukuumadiisuna ay ka go'an tahay in dadkaas gargaar degdeg ah loo fidiyo waa sida uu hadalka u dhigay waa mahadsantihiin baada saxaafadda waxaan marka hore salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan maanta xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa ka dhacay shir ay ka soo qayb galeen xubno kala duwan ee golaha wasiirada xildhibaano iyo culimada diinta Soomaaliyeed haweenka Soomaaliyeed iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo ka kala duwan ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada shirkaas waxaa lagu gurfeenayay xaaladda cusub ee ka taagan dalka gaar ahaan fatahada wabiyada Jubba iyo Shabeelle iyo dhibaatooyinka ku qabsaday dad badan oo Soomaaliyeed magaalooyin badan oo hadda ay dhibka ugu culus ka muuqato gaar ahaan magaalada Baladweyne madaxda iyo culimaadiinta iyo haweenka isugu yimid shirkaasi waxa aan isku raacnay in aan u gurmano dadka Soomaaliyeed sida ugu dhaqsaha badan dawladda Soomaaliyana awood walba ay hayso inay ku jihayso sidii dalka dadkaas loogu gurmo lahaa sida ugu dhaqsaha badan waxa kale oo aan isku raacnay in la aasaaso guddi u gurmada dadkaas ay waxyeeladu gaareen oo ka kooban 22 qofood oo uu madax u yahay ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa qayb ka ah wasaarada kala duwan ee ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda caafimaadka wasaaradda amniga wasaaradda gargaarka masiibooyinka wasaaradda beeraha wasaaradda biyaha waxaa kaloo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo halkan taagan oo aad u jeedaan waxaa kaloo ka mid ah xildhibaano Soomaaliyeed oo qayb ka ah waxaa ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo iyaguna shirkan joogay maanta guddigaasi waxa uu ka shaqeyn doonaa sidii dadkaas loogu gurman lahaa sida ugu dhaqsaha badan shirkaasi marka uu dhamaaday kadib xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaan haddana isugu yeernay shir kale oo aan ugu yeernay dhammaan safiirada iyo hay-adaha caalamka ee nagala jooga halkan ama ahaadaano UN-ka ama ahaadaano hay-adaha international iyo local NGO-ska iyagana waxaan u sheegnay xaaladda dalku u marayo waxaan ku dhiirigelinay inay sida dhaqsaha badan caawinaad u gaarsiiyaan dadkaas ku dhibaatoobay dhibaatadii aan soo sheegay waxayna ballan qaadeen inay sida ugu dhaqsaha badan ay caawinaad arrimahaas la xiriira geysan doonaan waxaa inoo haray shir aan isugu yeeri doono arrimahaas la xiriira oo ah shirka amniga si hay-adaha amnigu ay iyaguna qayb uga qaataan xal u helidda dhibaatooyinka dhacay laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego sida aan mar walba u sheegi jirnay mar walba oo dalkan dhibi ka dhacdo meesha ugu horeysa oo aniga igu soo dhacda waxay tahay dadka Soomaaliyeed iyagu inay isku tashtaan inay iyagu isku gurmadaan annagu inaan isku tashanno dhib walbo nagu dhacana annagu aan xallisano waxaan aaminsannahay maadaama aan leenahay guddi ay culimadeennay hormuud ka yihiin in annagu aan isku gurmanno dadka Soomaaliyeed marka meel walba ay joogaan waxaan ka codsanayaa inay sida ugu dhaqsaha badan walaalahood ugu soo gurmadaan gobollada deriska la ah meelaha dhibaatadu ka dhaceen oo aanay biyuhu iyo dhibku saameyn waxaan leenahay u gurmada walaalihiin 22 qofood oo xubnaha ka ah guddiga aan maanta halkan ku dhisnay oo aniga iyo madaxweynuhu aan ka ballanay inaan dhisno iyagana waxaan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan ay shaqadooda u gutaan shirka ugu horeeyana ay galaan soo saaraan baahida loo qabo caawinaadda ummadda Soomaaliyeed ayna iyagoo kaashanaya hormuudka culimada Soomaaliyeed ay iyagu bilaabaan sidii ay ula hadli lahaayeen dadka Soomaaliyeed sidii loo caawin lahaa intaas ka sokow wixii yaala gargaar
ama bac ama teendho ama daawo oo ay dawladdu hadda hayso waxaan ku bixinaynaa amar in la gaarsiiyo dadkaas dhibaataysan qof walba oo ku waxyeeloobay waxaan leenahay waa lagu soo gurmanayaa intii dhibaata ku gaartay waan u duceynaynaa waxaan u ballan qaadaynaa laakiin anigoo ku hadlaya magaca dawladda federaalka soomaaliya in wax walba oo dawladda soomaaliyeed ay awoodo inaan laga hagranayn dadkaas meel walba oo ay ka joogaan gobollada soomaaliyeed ee dalka muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka soo baxayay cabashooyin la xidhiidha dhinaca fatahaadda webiga shabeelle dadka ku sugan gobolka hiiraan gaar ahaan magaalada beledweyne oo webiga halkaas mara uu dhibaatooyin badan soo gaarsiiyey maxamed cabdi cismaan maxamed faradheere star t v xarunta madaxtooyada ee filla soomaaliya muqdisho